وين جبينه اون تاريخ ده عشر مهده لوغو ديغا موسوي وهدي ادوني سينا نولاتان اتكرامو كنولات حكمتا انا دي فريا وين ان موسى عدكي نكاقا ارسنو استغي يكو واللميتكا وين عدكي نو بقول يسي ديتك كوني عدي يلا موسى ما تلقو عدي يو تاسي استغا اون ماها اون ديغنينو ماها استغون عقابو ماها waxay digniin u tahay oo ay fariin u tahay kuwa ka dambeeya inaana idin la imanin edeb darooyinka uu Muuse ku sameeyay sharaftiina iyo karaamadiina kuwaasina digniin buu codka buuran ee aad ma tabixisan kuwa digniin buu yahay walaalayaal reer Boorama oo reer Abdoolow taariikhda dulmiga iyo qorjabinta dadkeenu anigeeguma bilaabmin waxa tusaale idu ku filan in madaxweyne Muuse Biixo uu maalin cad halkaa uga askiin xabad nolol kula dhacay qofna kama hadal dadka kale jamhuuriyadda Soomaaliya ka soo jeeday madaxda dhaqanka ee beelaha dalkan wada leenahayna kama hadal mararka qaar waxa kala garan waaya Muuse iyo kuwa dibadda jooga kala garan waaya waxa ay ina apologize dhaqan laga bixiyo waayo maalin walba madaxda dhaqanka ee burco kuwa berbera iyo kuwa hargeysa markay dhibaato ka dhacdo saddexda magaalo dhexdooda way gurmadaan way yaacan milyan milyan baa la bixiyaa oo lagu kala furtaa dadka dhexdooda markay dhibaato dhacdo xabsiga aan ku jiray ee Mandheera waxa ku xidhnaa 700 oo qof kuma jirin mas'uul hantida ummada boobay oo la xiri kuma jirin kuma jirin mas'uul qof shacab si qalada ugu xadgudbay kuma jirin xaakin intuu xukunka xumeeyay ee ummada si cadaalad ah u xukumay la xiray kuma jirin kuwad kuwii ciidanka qaranka jabiyay kuma jirin xabsiga Mandheera qof kama xidhnayn kuwii dalkan xuduudihiisa soo koobayna hal qof kama xidhnayn waxa ku xidhnaa dad masaakiina oo qaar ku dulmiyo cadcad oo darkiisa lagu soo xukumay baa ku xidhnaa intaasana tusaale idu ku filan qodobka saddexaad waxaan u gudbayaa reer Oodalbaran gudbayaan la hadlayaa Muuse xariga maxamed abi maanu yuu jeeday mise reer Oodalbu jeeday labadeeda ku jeeday qodobada soo socda cadeynaya Muuse Boorama jooga inuu xarigayga amro ujeeddo nooca ayuu kala ahaa maaliga ayuu jeeday mise reer Oodal ayuu jeeday Muuse wuxuu jeeday reer Oodal buu jeeday waayo xarigayga wuxuu amri kariyay isagoo Hargeysa jooga wuxuu amri kariyay isagoo maad aragtay xarunta madaxtooyada jooga amri kariyay Muuse iyadoo laga sugayo inuu raali gelin iyo apologies ka bixiyo godobtii iyo dambiga uu ka galay guud ahaan reer Oodal oo dhan ee uu ku sameeyay ugaaskoodii xabada noolnool la dhacay markuu Boorama tagay halkii apologies laga sugayay wuxuu yiri wardada apologies u qalma ma tiidine kan kale meel aan ka hadlaa wan xiraya amar buu soo bixiyay aanu xiray sidaa darteed aniga ma jeedinay idinku idin jeed wuxuu ahaa xarigaas waxba ma tiidina isagoo cod doonaya inuu aniga xidho maanta wuxuu ahaa waxba ma tiidina waxbana idii kama baahnin cod haddaan idii ka baahdo bay ahayd waan idii ka iibsan ama xoog baan idii ka qaadanaya markaan kuwiina wax garan iyo xidho ujeeddada taasina waxay cadaynaysaa inuu reer Oodal u jeeday baa cadaynaysaa una aniga jeeday haddaan wax intaa ka badan idii ka baahdana wuxuu yidhi sidaan idin maali jiray baad idin maalaya waa garanayaa kulba doqon baan Boorama ka soo qaadanaya ujeedooyinka aan leeyahay ka dhex fuliya soo qaadanaya wixii nool aragtideeda diidana dhagtaan ka dhufanaya bay taasina waxay cadaynaysaa inuu Muuse aniga ii jeedina oo reer Oodal u jeeday haddaa garanaysaan iyo haddeedaan garanayba wuxuu idin samaystay wuxuu ujeedaa wuxuu samaystay kala qaybi oo ku dhex abuur kuwa gaf kasta oo aad gelayso kuu fuliya kuwaasina way badan yihiin iyagoo waaweyn iyagoo yararba Muuse u shaqeynaya ugu dambeyntii reer Oodal waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhageysateen maalintii hore ee aan isugu nimi Boorama waxaad mar labaad ku mahadsantihiin sidaad ii dhageysateen anoo jeelka ku jira oo xidhan oo aydaan u samaynin wixii uu Muuse doonayay oo ahaa in mudaharaad iyo dagaal uu ka dhaco gobolka uu ka helo cimri dheer iyo maad aragtay iyo waqti uu doorashada ku diido uu ka helo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dad badani waxaa laga yaabaa inay dhaliilsan yihiin markii maxamed abiib maad aragtay la xiray maxay reer Boorama u hadlay mudaharaad weyn ana diiday ana kuuri fadhiya maanta wuxuu maalin walba Muuse doonayo
هل كلامك تاجنا موسى هدو مدهارا دوريو لما تيجي دوري ده ما لي تورو مدهارا دوري إنه والله مدهارا دي يا موسى أديت بتانو قوم هتنتين ولا لي يلا خير بورمو وخير أفضلو تاريخ الدول مجيء قرتشين تهدد كينو أنا جي قوم بلامين وحط صالة يدو كفلان إن مدحوين موسى بيحو مالين عب وهل كانوا جاسكيني حبنا أن نقول كردعى قفناك ما هذا دتك كليت مهريد السوام لا كسو شيء ده ما ده حد دقك كا إبلا هنضل كم وضلينا هنا كم أي هذا مرة كقار واحد كلا جرين ويا موسى يكو دبت جوا كلا جرين ويا واحد هنا أبولا جاس نقل قبل عيو ويا مالي ولب ما ده حد دقك كا إبرع كوا بربرة يكو هرجيزي ما كي دبات كدا على سد حدا مقالة حدوده ويقول بدل ويا عن مليون مليون بالا بحية oo loo kala furtaa dadka dhexdooda marka dhibaato dhacdo laakiin marka dadka kala la dhibaateenayo intaad cimaamada huwataan ayaad hoteelada city plaza masoor iyo ambassador iyo maxaa la yiraahdaa masoorka berberaad ku dhumataan taasina inama dhaqayso inama dhaqayso marka dad sool ayaa shalay toole markii la dulmiyay waa daawanaysin ee dagaalku bilaabay gudiga habar jiclaa daawaniga dhaqanka habar jiclaa daawaniga ka garxis baa daawaniga ka habar walba daawaniga markii laagi gacalibaax dhibaatoodu ka bilaabantay waa guuraysan waa yaacdeen oo maad aragtay dhibta inaad madax qabataa baad ku deedeen intiina ganacsatada waaweyn ee dahabshiil iyo maxamediid ugu horeeyana milyan dollar lacag oo magabi bixiyeen adeer dadka kala mar kala dhibaateen iyo hadda ka qaban weydaan kuwa dulliga siyaasadda u soo dooratay ee Hargeysa fadhiya hadda ka qaban weydaan deema noqonayso si loo wada noolaado la garan maayo سلوى نورادو لغرمايو خير بورو مو دكتين دكنا ستا او سويب سنيا او هرجي سو سودا ايا لوى كوني يتضبدي لوى كوني يسالكي شيت كالو غرولولي ايد لا مات سابسي ايد لوحري ايد لو دلمنا مجرته maalintaas aad digin iyo sharaftiina la banaystay marka xil dibaal la xiro agtiin waxba kama ah aniga agtiin waxba kama ah saraakiil ciidan baa la iska laayay oo shaqo qaran ku jira oo gobolada bari lagu dilay cid wax iska weydiisa ma jirto sidaa darteed waa iska caadi maxamed ayuu la xiro inuu gaas kala rasaasay wax iska caadiya waayo marada la inagama laabta maanta waxa keenayna waa siyaasiyiin weeye iibsada weeyaan dhiigiina waa siyaasiyiin iibsada dhaqankiina waa siyaasiyiin iibsada sharaftiina oo duqma ah iyo salaadiin duqma oo maalinta qof si xun loo galo maalintaas aar shaah la siiya shaah oo la yiraahdaa hadduu xildhibaan xidhay xildhibaankiina iska dhaaf maxaad kaala saadu bakshiishka qaado iska qaata haddii qof la dilo kaasaa maalinta qaata maxaa la yiraahdaa bakshiishkiisa haddii qof la uus aaso kaasaa qaata maxaa la yiraahdaa maxaa bakshiishkiisa qaata kuwaas aad u taqanaan madax waxaan filayaa laakiin inaad hadda kadib isbeddel weyd ka soo muuqdo waxa la diido dhagaha laga furaysto in dalkan la wada yeesho محمد أبيب وأنا كاهل مرة بدن بدحوينا جمهورية كمحكمة تشوجا كحرالين تشوجا كما دركت إن إن بوليس كتشوجا كسردون كتشوجا والله وح حبيني كي كشقيان يا وح دمبيلة ودك هاد تشوجا أن إيه جينا أنا جيوك فوقني وكراسي ده وده يلا لهين قريب كم بدا تد كانوا قان بتلاقي فدي لهين ثانا إن ولا دقيسين وعي وحاسس صوت دواتي اللي جي لدقيسين لهايو قسم لقول دقيسين لها بصوت دواتي walaal yar reewdolo waxaan idin leh waa inaan halkaas ku eekaato ma sii socon karto sidana kuma sii jiri karno haddii aad isla qaadataan sidan baan ku sii jireynaa dulinimadaas aan ku noolaanayna maxamed abiib idin ka mid buu ahaanaya because qofku ummadiisa kama cararo kama tago markii reer bani israa'iil ay hore u socon kari waayeen ee laga xoreyn kari waayey qabdiinta نبي موسى يا هارون عليه السلام كما يتجني يتيه هنا في الأرض دي إلى هيدا أفرت الصنادوت بتيه كتيرين ويكل تيرين يجو رب بني إسرائيل أفرت الصنادوت تيه كتيرنا ومح محل هذا ويكل تيرنا أفرت كيس الصنادوت تيه هذا حدود يكل تيرن موسى نبي موسى يا مادرتي يو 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 نبي هارون عليه السلام أنا قلنا يدي كارد كم يدار يتيه هذا كتيريا ويو وحن صوله حق ayaanu leenahay inaan dalkeena xurriyad iyo karaamo ugu noolaano hadii ay dhab idin ka tahayna taasna cidna kama baryeeto
وقالنا وحالنا وعدي نجاس تمتي تي نجاس كمكان نجا وها نجا نجا سكايسن والله نجا سكايسن تقومي هنا نجا هنا نجا هنا حق وحام مضانا هنا انتت كينا ليلى ليو انتت كينا لشرفو انتت كينا مدرة الكراميو اتكلم مسؤول كما هنا نجا كمسؤول ديال موتي نسبتلو والله يلا وقدمتي غير برمو غير وضلو ما أنت وين برارو نوتشيل كعصبي وو برارو وحنا جريت درين مديسن وأنا أنا قبلين دلمي دي هراو دعي يو حلا ميدا سلوقة تقلص صدع ذوي كهرة تد كان متلو وحنا فريعة مدني ما يودي تجيب عن مركو الرصيد فريعة سدوا كل واحد ذي فريعة إن لا تقال ما ماها تد ككلية وحلا وصحو وحد جرا هباب نبضون أو كحك مدي يو حتر بدن dimasho iyo dhig data diguna waa habka ugu dambeeya ee dulmi lagu diido sida darteed maanta hikmadda aan idin faraya waa inaan muuse codkeena kaga aarsano isaga iyo kuwa lamidka waa in codkiinu 180,000 ee cod yeela muuse maanta laga codeeyo taasi isaga uun maaha un digniinu ma isagoon ciqaab ma waxay digniinu tahay oo ay fariinu tahay kuwa ka dambeeya inaan idin la imanin edeb darooyinka uu muuse ku sameeyay sharaftiina iyo karaamadiina kuwaasi digniin buu codka buuran ee aad maanta bixisan kuwa digniin buu yahay maanta waynaan jamhuurka codkeena isugu geynaa inaan muuse umada ka hor dhaqaajino waa in aanu cod la sheego inaga helin muuse ومت سوماليات ودم بيد لا يابي دونتا هذه صندوق موسى ودكتي بورة ما سيلا لوهيا دلا ودكتي هذه عط بورة لوريدو والله ومت سوماليات ودكتي هذه تدك تكورن أو دقمة أو ليتا أو هبلوغ لغوصة بانقونيسا وأوك تين مركز كيسة جوكتا وحلا دكول كفتما رقم الله سمر روكين دمر بيلي هبالي هذا والله دمر نمر الله دلا سوسعته waa rag malo duwey joogan wax qoralay laakiin qoraa daraad isticmaali kari saaxiibood wax isiga dhici karin dadku saasi qoranaya saaxiib sida dartid bal inta dagaal ka hadlin bal muuse ka coday horta taasna waa leh wayna jabino on taariikhda 10 mahada loogu dhigo muuse weey waa hadii aad doonaysaa inaad noolaataan aad karamo ku noolaataan niman madaxda dalka kamid ah oo yiraahda qofka SNP diidani Soomaaliland kama mid aha iyo qof aan SNP ahayni Soomaaliland lagu aamini maayo taam yaan aqbalaya anigu deesana kamid baan ahayni miyaan aqbalaya aqbali maayo walaalkeen aqbali maayo ninka gobolkayga la soo jeedaan aqbali maayo waayo de waxa ta waa takoor lagi Soomaaliland baa wadaleena SNM ma wadalihin halkaas aad ku haysanaysa gurigaaga aad ku xusaysa jacaylkayga anagu kuguma haysano wanaagayga kuguma haysano dad wixii dhibaato ka soo gaadhay ma dafirsanin oo dad badan bay dhibaato ka soo gaadhay waxa san la yaab leh dowladnimada iyo heshiiska bulshada darteed waxaan u dul qaadanay laba wiil oo ka hore ay dawladda Soomaaliya dishay aabihii ama hooyadii ama walaalkii ka dambana ay SNM dishay mid wax la yiraahdo aabaha wad xusi kartaa midna ma xusi kartid balan ma soo dal qaadi kartid waan u dul qaadanay toqorni ma loo qaato waxa la maraya la yiraahdo qof aan isna ahayn badalka loo dooran maayo qof aan isna ahayn Soomaaliland ma la maraya halkaas aan la maraya taana ma aqbalayno waan ku cilmiyaa hadii dab la soo hundhisayo ma aqbalayno Soomaaliland baan ahaanayna haddii Soomaaliland la diido tee waa xweyan waa xweyan tee waxay adaas ka haysanay wixii kala tahay wax intaas ka badanna oo maad aragtay saxanba boori wadankiisa in maayir kaargeysa oo leh qofkii aan isna mahayn Soomaaliland maaha hadalkay ku asu jawaab u aha kuwan oo nooca u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u aha markaas soo loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dambi ka gali diinta ma jirto dadweynaha reer Soomaaliland baan la hadlayaa walaalayaal waad mahadsantihiin waan idiin ogahay dareenka togan intiina ka dhiidhida gaboodfallada iyo xumaanaha ay xukuumadaha fashilmaafalaan waxaan nahay ummad midoobi karta sida keliya aynu ku midoobi karnaana waa cadaalad iyo sinaan cadaalad darro ayay soo lugooday cadaalad baanay noo wadadana taas laanteedna midkeenna ciish maayo walaalayaal cadawgeenna ugu weyni waa ninka isla taas diidan
إيه دجال أوجها إيه دحدة الناس كدير كخوض ويجي خاصة نوع موسى إيه حكومة دي سوي أطفري هشيز كي خاتمو دجال أنا كفر يستي أوديدن وحوض الله شه هي هالدوركا وتجنا على خليفة كله ما ترى أنا قاعد وتجنا إيه دجال كفر يستي خاصة عدو جينا من كاسبا قولوا له سو تشوكس كره الدفاع دال يا وحلا ميدا محو الدفاع دا سو كان سيدي ابور كي دالك غودها كدمهي ادونكينا كتكوري سومالي لاند دمان تيرير سومالي لاند وحاي نو ديبانو ديبادو ديبانو ودون ودان نهي مامول حمدا مع غغنمدا مسق ماسقه نظام كموسى بيحي سيداس ترتيد وحاي نو ودا واجبا اني نو مانتا فرتينو كوريدو او ان gobol iyo degme kamid dalka aan cod ka helin oo aad iska dhaaftaan qabyaaladu iyo kala qaybinta way ku wadaan aad iska dhaaftaan wax garad kare Soomaaliland ayaa la hadlayaa walaalayaal wax la yiri duqonto dulqaadka duqnimo ayay mooda dulqaadka dadkaygu duqnimo maaha dagaal oo yaqaanan horana colaad reereed Soomaali oo dhan ugu soo daashadeen cid wax ka dheeftay iyo meel lagu kala adkaaday toona majirto oo Soomaali ku raadkaat nabad dowristeeda dadkaygu wax badan ayay ugu dulqaateen oo dhibaato oo idinku raad qisatiin Soomaali oo dhan ma raadka tahay xilka nabad dowristeedu hadda ka dib reer awdalo kaliya ma saarna maanta intii ka dambaysa xilka nabad dowristeedu reer awdalo kaliya ma saarna wax garadkayagana ma saarnaan karo nabadda waxa lagu ilaali karaa سنان عدالت تاسي سومالي لان شيشي هكاكات كانسا ادوينك ادوينك كاكات كانسا هي سومالي لان وحالة توغامات سيدي دالكن لو ذي يلا يدو لو سمي هي وحجور تالا وحجرتك اندير جرتك علمو ديك اقوي هكا مدحت دقك بلا هدكن كوبلد سنك waxaa la yiraahdaa burco berbera iyo hargeysa ayuu taalay dalka la wada yeesho oo ay tahay fariin aan si adag u gaarsiinayo oo aan ahayn tu indhaha laga qarsanayo hadii kale maal dhow waxa arki doontaan iyadoo sidii sool waagin waagu xagga dambe ka bariyay barki doontaan waagin xagga dambe ka bariyay ayaa arki doontaan idinna ma wada noolaan kartoona waan ogna laba reer oo Soomaaliyeed oo amarka booliska iyo amarka maxkamaddu meel ka soo wada baxo maanta waxa jira isaaq yigdi buusajila waxa la wax kale Soomaali laba reer oo amar isku mid meel laga xukumeey ma jirto waan ku faraxsan oo sharaf bay nootay waa karaamo inuu dheernahay dadka laakiin karaamadeena ilaalin la doonaya inaad diniciina ka ilaalisaan baa la doonaya inaan anagu dadkeygu intii ay tanaasuli kariyay way tanaasuleen intii ay ka dhigmadooba rag baa dalka nabadiisa loo liqay oo si xun loo dilay oo la qalqalay iyo ganacsi doonaya sidee waay markaa tii kadib siduu si soconaya musuqmaasuq siduu si soconaya xaaladaas si uu sii jiri kareysa tuqniima ma hadu qadku ugu dambayn sida aad u gurmataan maalintii dhexdii noo ximaadaan ama anagu idin ku soo gurmano waan marka dadka kale la xumeynayaan ka qabta kuwa daalimiinta ee madaragtay dalka hukoomiyey ka qabta oo aan maqalno daqdaqaaqa ganacsatadan maqalno دقدقاق ما دحت دقدق كان مخلو هديك لي أنا واحد نو قاضينا إنا تاي وأنك مع شيء قبل أدنى جورع إيمري دي كان المتصد إنت هسا نوركنا وحنا ذي الحسوسين يا ما لين تي رجيت كالو قلي هل كالو قل قلي ما دحت دقدق كيف بلا يساق ولا يبور مين بعدين وحيد هذا ولا ليال ما أنت ندكتا رجيت دم بجاس مين أنا كجيت كسرحنا إله بارد وكل داري كما كسر نقضي كما دب وقح الله دعوة داس oo madaxda dhaqan kamida ciidankii qaranka lahaba iyo shacabkan buu muuse isku jabiyay buurta gacli baxba la isku dilay dacda ka weyneed oo ka dhacday gudaha ma jirto toban maalmood baa lagu dhameeyay milyan isuf doorna waa lagu bixiyay muusana jidkii uu ku socday dulmiga waad ka leexiseen waxaan aaminsanahay dadka kalena inaad ka leexin kartaan laakiin waa nagu daawanaysaan waxba ka helimaysaan daawashadiisa waxba ka helimaysaan ugu dambeyntii waa kaga baxayo baaq dheer u diraya reedool aanu waan iman doonaa soo dhaweey laakiin ma jirto iskay baa ruumanaya boor imaan imanaya waladiin imanaya
dadka bilaadkii kuwa dulnimada kula dhaxnoolee ee iyaga u kala fataalay iyaga ma aragtay duqnimada iyo ma aragtay iyo shacabtoornimada kula dhex jira ee kolboor iyo hebel hebel buu la socdaa hebel hebel buu la socdaa waa sax dalkan ka mid baan u nahay xisbiyadiisaanu ka mid nahay ma aragtay waan aragteen ninka ma aragtay ku dilay ku dhoolanay waa aragteen maxamed ayuu waxa weesateen nin cidla iska jooga inaan cidla iska joogo waxa ka aragteen dagaalkii muuse lagu qaaday ka aragteen maxkamadda sare laga qaaday kii baarlamaanka laga qaaday kii ma aragtay madaxda xisaabta iyo isbeddel doonka ay qaadeen baarkiisa ragga aan wada socono ima jiro dagaalamay aan wax jacayl oo gaar ah u qabaa ma jirto waan arki doontaan 4 maalmood ka bacdi markaad ka codaysan hadaad 150 kun cod ku ridaan si wanaagsan bay idinla dhaqmi doonaan hadaad sidiini madaxweyne ku xigeen aan waxba goyn waad ogtiin cabdiraxmaan sayid cigurigaas ku xiray muusa ku xiray ku xigeenka daban halkan buu ku xiraya iyo wuxuu taraya ciran halkaas ku xiraya waa ku xigeen waxba kala hadlamayno kuwa xukumaya iyo odayaashoodan la hadlayna waad arki doontaan 30 maalmood ka bacdi hadii uu jidkaasoo kala maro ciro oo cabdiraxmaan maro oo uu jidka muusa maray maro oo dadkayga karaamadooda ilaalin waayo oo kuraasida si fiican ugu qaybin waayo maxamed abiib idaacaddaad maanta iga dhageysanaysaan batriye buurumo iga dhageysanaysaan laakiin ha odhanina laba nin oo isku mida bilaadka laba qof oo isku mida ma jiro soomaalidu waxay tiraa uur hooyo ayaa wax laga bartay uur hooyo ayaa wax laga bartay dee 4 maalmood ka bacdi aan isku sinno laakiin maanta haddaydan aradii ugu askiino aanaydu ku jirin anuu maxamed abiib haddaan isleedihiin wuu kululiyo kuleyl baa loo xiray siyaasad baa loo xiray haddaan isleedihiin waa ugu askiino ma siyaasad buu ku jiraa anadii loogu dambeyntay ugu askiino ma siyaasad buu ku jiray ma kulmiyuu ahaa ma kaahab uu ahaa ma wadani buu ahaa yuu ahaa maxaa loo rasaasiinay intaasi haddaan idin xanuuji karin waxaadin xanuujiyo kala garan maayo aad iyo aad baad u baahsantihiin warbaahinta madaxa banaan haddii su'aal qabto waa ka jawaabayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 12